iska horimaad hubaysan ayaa ku dhaxmaray ciidamada Kirgistan iyo Tajikistan xuduud ay labada dal ku muransan yihiin. Sida ay sheegeen saraakiisha labada dal, ciidamada Kirgistan ayaa eedeeyay kuwa dalka dariska yihiin ee Tajikistan iyo goobo cusub oo ay ka sameysteen xadka lagu muransan yahay, isla markaana ay bilaabeen daandaansiga. Warmurtiyada ay soo saartay dowladda Tajikistan ayaa lagu sheegay in ilaalada xuduudda Kirgistan ay rasaas ku fureen ciidamadooda, isla markaana ay dileen mid ka mid ahaa askartoodii, mid kalena dhaawaceen. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA, labadan dal oo ku yaala bartamaha Aasiya ayaa marti geliyay saldhigyo milatari oo uu Ruushku leeyahay, waxaana dowladda Moska ay ugu baaqday wadamada dariska inay wada hadlaan xiisadan hoos loo dhigo, iyadoo Kirgistan iyo Tajikistan oo ay ka mid ahaayeen jamhuuriyadihii ee uu ka koobnaa midowga Soofiyeed bishii Juun ee sanadkan. ciidamada Tajikistan waxaa laga dilay askari ilaalo ka ahaa xadka, iyadoo colaadda u dhaxaysa labada wadan ay cirka isku sii shareertay. Madaxda labada dal ayaa ka qayb geli doona shirka ururka iskaashiga Shanghai oo ka furmi doona wadanka Uzbekistan. Waxaa ka qayb geli doona madax ay ka mid yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, iyo weliba hogaamiyaasha Hindiya, Pakistan, Kazakhstan, Belarus, Iran, Turkiga, Armaniya, iyo Azerbaijan iyo Turkmenistan. Waana xulafo uu Shiinuhu sameeyey oo xifaaltan adag kula jira Maraykanka. Caamir Cabdirashid Cabdillaahi, Caamir Yabaash, Saab TV. صحيح معك كوداي صحيح انترنت كايو باي صحيح كيغا الاستعمال كيغا كوفري واو بس بيجي سوف يعي صحيح ركيش يا سما ما شاء الله صحيح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لباتن بات كوش بان كرتا ميل كستة جوكتو تلسم انترنت كيدوا بي ياشوان ميل internet ka soo oo kugu shaqeynaya masha Allah intaan halkan fadhino sax in shaha abay inuu wada isticmaal karo waad ma sax oo raacadii ma ka baad aad iyo aad aad iyo aad ma sax waxa dadku ku daaw